waxaan runtii u mahadcelinayaa dawladda walaalaheena oo turkiga oo runtii aan ahayn markii ugu horeysay noo timaado marar badan noo timaaday hadda ka bacdina aan sugeyno noo imaanayso dabcan annaga ka sodma ahaan waxaa hawshan ay qusay saahi inaan dadkii loogu talagalay gaarsiino annagoo mar kale kaashanayno dawladda turkiga walaalaheena ah dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu oo hawshan goobjoog u noqdo waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa safiirka walaalaheena turkiga iyo hay-adaha turkiga khaasatan hay-adda aafaad oo ah hay-adda dhigayna ah hay-adda maaraynta masuuliyooyinka turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso aad iyo aadan runtii ugu mahadcelinaa ummadda soomaaliyeed runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah laakiin waxaan rajaynaynaa fuyujarkaynama xumo ilaahay idinkiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan marka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka aniga hadal badan iima furo aad iyo aad u mahadsantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah